waa loo baahan yahay in la helo 10 qof oo degmada Hanslow inooga noqoto wakiilkoodi waa area representative 10 qof ayaa loo baahan yahay in la helo 10 qof mas'uuliyadda saaran waa in ay gudiga midowga jaaliyadda Soomaaliyeed la shaqeeyaan la taliyayaasha iyo amaanahay ay la shaqeeyaan koox aanu noqono isku duuban dadka dhex qaada dadka wacyi galiya dhiirigeliya kuna soo xira midowga jaaliyadda Soomaaliyeed xubinna ka noqda 10 qof umbaa looga baahan yahay degmada Hanslow 6,000 qof ee kalena waxaa laga heli doonaa degmooyinka kale marka eelin gudoomiye ayaa haysta maanta halkan fadhiya Hanslow gudoomiye ma haysatin soo doorashada wakiilka degmooyinka galbeedka London maanta waxaanu haysanaa hal degmo eelin gudoomiye ayaanu helnay gudoomiye ma haysanaa reer Hanslow maanta dhexdiina ma doorateen Jazakumullahu khayran. Hey, hey. I like it when a plan comes together. You know what happens when you work together? We achieve together. Right. Number one. Sa'abku wa haqina. Zainab Ismail. Hey, hey. Number two. Badran Hassan Isa. Number three. Halima Farah. Number four. Khadran Abdi. Number five, Gudon Ali. Number six, Hiba Mahamud. Number seven, Shamsa Abdul Qadir. Number eight, Safiya Saeed. Number nine, Sahra Usman. Number 10, Shugri Haji. We even have number 11, how about that? Naima Chama. Oo 12 noqotay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in reer Hanslow mar labaad mar saddexaad mar afraad ay xil qaameen ay muujiyeen kartidooda wanaagooda jazakumullahu khayr